maxayla waan u la sheeganaysa sharciyan ba ay ku muran gelisay ay dhaado waa lahaan jirnay annaga lahayn annaga inaga si loo fahmo inaysan lug ku yeelan macnaha waxaa ka wadaamaya maalgel tusaale oo kale inay tiraahdo dekadaas wax ka maalgashana in waqooyiga laga balow karay hadday tahay hadday tahay at least minority sidii berber oo kale mathalan oo ah hadda ayada sukuuradkeeda ciidamadeeda iyo waxba imaan karin ay ka tahay at least 10% ama company kaleba uu dhiso mathalan ama turki company uu dhiso ama imaaraat wuxuu rabaa noqdo kama hadlay ayaga dekadii dhisaan dekad weyn oo shaqeynaysa ayagana ay access u leeyihiin inay wax kale soo degaan ama kale inkastoo aanu arkayn inay waaqici ba ahayn maxay leeyd xagga Jibuuti ku taala xaggana Barbara ku taala hadii xataa macquul tahay inay dekad commercial kala sameystaan labadii ku taala badda cas Indian Ocean dhul badan ba xidii xuduud kala leedahay Ethiopia dadka aamsan xuduudena inta muhiim u tahay Indian Ocean inta xuduud la leedahay dad waxa jira Ethiopia na naftooda Soomaali waxa ahaan ayaa degan oo waa laga gali karaa marka Indian Ocean Ethiopia uu baahna dad ba iska dhaadhicina haduu madiiqas xirma ka warra Soomaaliland ma controlso meesha laga soo galo meesha gacanka dad kala control haday xiraan ka war that is a problem marka Ethiopia baahida labada dhac way u qabtaa taban laakiin waa inuu noqdo wax commercial meelaha ay shaqofku meel u sheeganayaan lugta loo soo galay sidii sabab taban meesha Ethiopia inay sheeganeysa muranka ma taagna inay ku murbaan anaga marka hore lahayn muranka ma taagna sababtay halka uu aadayaan waa sabab la yaqaan oo ah sheegashadii hore iyo inay physically soo gaarideeday aad ugu dhisa ay ugu sahlantay inay xataa intay soo weeraraan hadii xataa muray imaado ay qabsadaan midna hadii loo hadlay neef halaga siiyo dhulba hal la siiyo hadii waa iska sheeka aan dhisayo xawale hadii laga siiyo paraw midna la dhaho paraw ka dhigto paraw de inay hadii soo gaaraan ciidamadooda waa inay qabsadaan dhulka Soomaalida oo hadii qabsadaan paraw wax looga celinayo macna ma sameeynaas hadii loo neefigin wax laga sameynaya kismaayo agteeda meel u dhahay paraw meel u dhahay laga sameynaya halka hadaga inta kala dhana dhulka Soomaalida oo dadkii Soomaalida xukuumadda dawladda Soomaaliba joogtay ma Soomaaliya joog ta hadii inta Ethiopia xuduudaha kasoo tilmaamaan ilaa kismaayo tagaan oo xamar buway dhaafeen way qabsadeen marka wax baraa oo la leeyahay khatar bay ku tahay jiritaanka Soomaalida ma marka waxaan qabaa ugu xoodan waa iska Ethiopia waa aqoonsi waa sheekada kamado si aan ku fahanno maadaama aysan dawladdu de facto ah aysan waqooyiga wax xukumin aysan u joogin yaani heshiis walba oo ku saabsan gobolada waqooyi dekadahooda in Ethiopia ay qayb ka noqoto yaani halista ku tahay sovereignty aniga fiiri dadka inay Soomaaliland dadka jooga xaq bay u leeyihiin inay noolaadaan ganacsi sameystaan ganacsi oo kama hadlay xuquuq ganacsi kama hadlay waxaan ka hadlay khatarta mustaqbalkan ka hadlay hadii Soomaaliland goon u istaagto la aqoonsado hadii Ethiopia meesha dagtada khatar mushkil ay ku tahay baad ma aha inay ku tahay Soomaalida oo dhan kaliya haddii ku tahay hadii hadda Soomaaliland ay goon u goodo la aqoonsado Ethiopia halka waxay u jirtaa dhowr iyo 30 km 40 km hadda u baahan kama jirto way soo gaari kartaa way qabsan kartaa wayna sheeganeysaa dadban ma aha dhul ay leedahay ma lihiin ba ma laha way sheeganeysaa waa tuu Ethiopianka hadda ninkan hadda jooga laha adal anaguba ahaaba ka jira jiray islaami maxal jira ka jira jiray walaa anaguba ahaaba anagu anaga le minilig waa tuu sheeganayay kontameeyada waa tay lahayeen anaga Ethiopia ama Ingiriiska kula murmayeen dhulka hoos qaar baan soo celinaa inta aan la siiyo marka qotoyada aqsum ayaa adal bashay sheegashadooda wax qarsoon ba ma sheegashadooda halka specific meesha goonida ah oo waa hadda barbaro ma sheegtaan iyo dhulkan ku dhagan oo badda ku taal ma sheeganaan specific location oo ugu dhow meelaha ugu dhoweyso weel hadii ay ku khasarto ay qabsan karaan ay isgaari karaan bay sheegtaan ay rawaan maxay u sheeganaya taban waxay rawaan inay difaacaan ma hadii mesela barbaro sheegtaan hadii Hargeysa ay qabsan barbaro wax lagu celiyo macna ma la moqto barbaro Hargeysa u dhaxaysa hadii ina Hargeysa aan halkii aan sheeganayna taniki bar Hargeysa qabsada barbar wax ka celin karaa macna ama ma jiro oo qabsani marka meeshaas waa meel ay calaamaysteen waligood nu calaamaysneed minilig bay u calaamaysneed wixii ka dambeeyo dhan bay u calaamaysneed waa dhul ay rabaan inay qabsadaan hadda marka hadda arinta Soomaalida kala daasanaysay kala faa'iideysay lagu ma eedeen karo Ethiopia Ethiopia inay ka faa'iideysato annaga meeshaas maxalli jiray neef walba meeshaas digaa lagu qala silkoos digaa lagu qala annaga halka isgeenay inaan Ethiopia u kala dhumanno oo dawlad isan wayno oo burburno Soomaalida ayada ka mas'uula Ethiopia ma ka faa'iideysanay ha anigu hadii Ethiopia jabsaas in lagu faa'iideysto waa ku faraxsanaan lahaa hadii burburto axmaar goon loo gooyo axmaar goon loo heshiyo wabiga laga kala xiro dabcan waa interestiga dawladdu annaga halka isgeenay marka koobaad marka adiga waxaan qabaa dawladda Soomaaliya meesha istaagta meel fiican way haddii commercial lahayn wax hadda dawladan xataa waqtigeeda dhamaaday hadayna soo noqonin dhamaanayo maaha commercialku waa muddo badan buu qaatay oo deen in wax la siiyo dekadna lama dhisayo Ethiopia lacag ay ku dhistay Soomaali lacag ay ku dhismaysay waa company kale in la siiyo hadii Ethiopia lacag bay dekad ku dhistay sayada bankrupt oo la baal galnaya
هذه حتى لو هي إن مال بس وإن ذاتك العائلة لها هذه كمبني قاسة لسه يده هذه الإمارات لسه دي بي وال موحدة إثيوبيا هذه قال لك ماشان نو كمبني دي بي وال بيعلنها سيد بربر وكله وهذا أيقوا ليهن أيقى معمول أيه أيقى لسه أيه أيقى ودوين كور لسه أيقى سمين أيه إثيوبيا واحد سمع شو بنقول مارك كوميرشال كومك يعني إثيوبيا العائلة كوميرشال هذا هذه بلا سيا كل سنة ملا كل سنة لا أحد يسود من أحد من أنا ملتي هرب بحين لا ضوء يركب. مركب عنق ماشي للتاجين هذا وكسر سنتا ماشي ما بالكهر للتاجنا وكسر سنتا مالتي بالكهر للتاجنا. إثيوبيا وي جرواق سدان إننا أقل أهين إن السعودية شرقيا. الدوم كان كمجرى ماشي هبل معمولة كمجرى. الدوم كشرقي سوى الله إنه دارو كأليقات كنت إنا شرقيا شيغانيس. إثيوبيا مر بوحي قوسنتا جغرافي كلا سومالي لحن كهر ماذا قالتي. way aqoonsanay marna ma idin ma aqoonsanay in la lixdanka hadana inaan daawmaro oo adduun kar wasku waafaqsan yahay inaan maalija street la gareen gobol ka tirsan meel kale ama sheeganay wad adigana aqoonsan tahay inuu ka tirsan yahay aqliga ka xuma Ethiopia haday commercial ka dhigleed waa laga yaamur inuu galaasi barbaro kale ay dhigleed waxan waa commercial deal oo ganacsi waay ma ganacsiguna markii hore waxa lagu heshiin inaan isku qarqaladeen aan waxba dib laga kaansan ee basekan hoos ka soo laakiin daa aqal xumada nin fudud ba meesha iska joogo wax waalan oo maba kala garanayo sida waxa taa loo kala qabeyo loo kala yara qarqariyo ma garanayo oo military uu ka bilaabay military gana daa waa sovereign waxa uu muhiim in loo ogaado base haddii wadan siiso base kaas waa sovereign waa safaarad wax adiga masuuliyadaada ka saar oo aad gali karto oo aad hadii wax walba hadii wax dhigaan ama hadii dhigaan aad adiga masuul ka tahay malaha sida safaaradaha kale commercialku de masuulka dawladda ka bis security-keeda wax walba wax soo dejintiisa dejinta qofka oo marsanaya hadda hadii Ethiopia hadda dad u furan tahay oo qof walba wuxuu sameyn karaa dad waxa shaqeynaya iyo waxa jooga iyo waxa security-ka iyo waxa ma wax kala wadaayo dhan wadankaas uu noqonayaa marka intaasan ku soo yara gabagabeyn laha xayban rojina Soomaaliya محمد البرتي لا دكتي absolutely هو رنتي معلم بدل ما أنا هو التسال السي وحن قوسي ترى أنت عند على السين هدي إيتوبيا سلا سو حقسين سوينا كده فيفتو integrity unity sovereignty Somalia هذا كورا يرى قرب وبعضه هنا إن ديان كده كهشو متقع أن معناه integrity إذا لوس واحد كده بهذا كور dagaalkii 77 maxay Ethiopia taqlo ku heshay oo dawladda ka fog ay ku heshay waan the United Nations law ay ku heshay waa dalkii lagu soo xadgudbay waxaan u baahanahay ina Soomaaliya oo mataqaan sovereignty ku soo xadgudbtay inaad iga dib u waabisan waana mid ka tirsan Soomaaliya in lagu soo saaro oo liiso Ethiopia ka xadgudbtay marka isla taa inay ku dhaceysay garwaaqo muqtay dadka inta badan kuwa ragan degan ama dadkan degan Somaliland ma fiirin karaan consequence intee laga ka iman karto haddii Ethiopia timaado gobolada baba intee laga gaari karo shacabka oo degan qoyiga dhibaato intee laga gaari karto masadashii ma fahansan waa in carabto ku qasban tahay ducalahay horta walaalkay miday waa ku salaamay iyo Cabdikariin walaalahay igu horeeyay sida Cabdisalaam iyo Maxamed Nawaas salaamay Cabdifataxna u jeeda horto aniga ahaan dad badan la shakiyo qabiire ah oo ama Soomaali ama ajaanib ah oo wadanka igu nool horto walaalyaalo hal mid aad jirto in dadka ay fahmaan sida dadka maartay oo maartay oo miyi ku soo karo kala tod dabeysh mar badnaa u socota mugta dhirtana dhinacaas oo dabeysh ay ka timaad ma dhinac kale tadi bay xoga maartay u ruxmata dhankaas soo marka dunida adiga hadda kasoo bilaabato dagaalkii Ukraine ki maartay oo maartay Suuriya Yemen isbeddelka ka dhacay oo maarta shiicadii awoodii wadankan ay qaadatay lagu soo duulay waxba laga qaadi waayay wali ay nooshahay ayaa waxaan keenin iyo murki hadda maarta Israa'il maarta oo Gaza iyo wixii ay sameeyeen shiicada oo maarta marinkii inuu adkaado taas horto waxaan dhan waxa hooyo taas hooyo weh horto walaalkay Maxamed waxaan ka saxayaa sheegashooyinka oo lagu sheegayahay macnaha hadda adiga macnaha shaati aan leedahay aniga haddii tan maarta anuu ku aqoonin no isku magaalo ku nooleen laba meel ku kala noo shaatigaada aniga shaatiga oo maxamed gashay ana iska hadda amaad kuma dhigi karaa aniga adiga soo markii Ethiopia waxa uu ninka uu akhrinayay maxaldahay ii sheegay abey axmed aluuti muxuu ku soo dhameeyay wuxuu dhahay Soomaalida degto kulahaan ee Kenya baday leeyihiin Soomaalida degto maxaa dhahay ii sheegay maxaldahay Soomaaliyana baday leeyihiin Soomaalida anaga la degto waayo bad u laheen
marka wixii uu sheegay inay been tahay oo waxa si hadda abuurnaa inay taari wixii winkel isku shaqsad dhulka iyo wixii winkel shaqtaa waa wax maartay geographically diyaarsan waayo ka hor 1000 ka hor diyaarsan ama xitaa 500 ka hor diyaarsan ama xitaa 1960 markii xurriyooyinka Afrika ay bilaabanayeen oo dalalka u badan Afrika xurriyad ay helayeen wax ku saleysan waay marka Ethiopia waxa sheegay kartaa badde ila taray way sheegay kartaa laakiin awood ahaan ay u cabsanin laakiin anaga qaab ay ku sheegato Seyla ama maxaan dhaa lug haye ma jirto walaalkay hadal hadalkaas wiliga iska reeb marka dhibaatadan marka taasa keentay Ethiopia laakiin fiiri hadii Ethiopia maarta oo waxaan maarta oo qof kasto Ethiopiaana maarta qalbigiisa ku jirtay laabtiisa ku jirtay run ay tahay Somalia 1991 kii burburtay ilaa 2000 Djibouti la isku tagay oo maarta dawladdu ugu soo dhisay oo dunida aqoonsantaa laakiin aan wadanka gudiis ka shaqeyn jirin iyo maanta yaa fiicanna dawladda Cabdi Qaasin iyo dawladda hadda maanta Xashiq Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay yaa diblomaasi ahaan iyo awood ahaan iyo ciidan ahaan iyo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan yaa dhisan tana dhisan sharci ahaan yaa dhisan xataa tana dhisan system walbo tana dhisan okay sidoo maanta markii Ethiopia nagu soo haweysay marka laba jirta marka waa duufantii aan sheegay oo Ukraine ka soo bilaabatay oo maxaa dhaha Suuriya soo martay shiicada timaada Yemen oo awoodi qabsatay maxaa dhaha dagaalkii hadda qasay maartay oo iyo maxaa dhaha Israa'il sababta keenta marka waxa tahay wixii duufantii wixii yunkaanta soo akhristay oo dad qubara la soo kulmay ayaa waxa laga dhaadhiciyay maadaama kanaalna aad dhisatay oo maanta aad koronto Soomaali si kartid oo aad Kenya xitaa koronto oo ku jirtay si kartid oo Suudaan koronto aasiisid oo Djibouti koronto aasiisid hadda inta soo gashidne maartay magaca sumcada ku helay Ethiopiaankana waligaa waa u joogaysan muddo dheer iyo Muuse Biixi oo asigana maartay waqti ka dhamaaday dhig maartay ku soo daadi maxaa dhaha Nasoli Sanaag maxaa dhaha wadanka gudiisa xoo ku joogo oo maartay sharciyan ku joogin oo labaduba rabaan wax maartay dadka ee maartay u sheegi karaan dhigi karaan war mustaqbal aad ii haya waa kana mustaqbalkiina waa cagaarina waa kaas mujidid mahan oo ha abeena saaso kala dhaw war bad ma leena aniga ma yahay badana idii haya Soomaali waa liidataa hal taageero siisamka soo horta ku imaade wax saas ku imaadeen oo qiir jabaan ayna ma shaqeeyaan mana shaqey karaan hal maalina aniga kuma siixanan man ka walwalin inoo maarto oo dawladda Soomaali laga hoos bixi karo marka dadka Soomaalida qaar kood markay hadlaayaan wax la isku sheegto iyo waxa maarto dawladda hadda maanta jiro labay kala tahay wax la isku sheegto wax qoran way hada fiiri maalina waxaan arkay jigjigo Soomaali kamid ah bubbiltiga ku arkay waa soo suuray waa raadinayaa ilaa hadirtaan waxa u maleynayaa inaa oo igu jiro UBS inoo igu jiro rajeyna waa keeni doona intaas oo dhigaya Soomaaliya oo jigjiga ay kamid tahay oo maarta harar ay kamid tahay ayaan arkay maalin maab ah miqeyd ma taqaana markaas maanta si arkay aniga markaa xisaabinay waxay noqotay 820 iyo dhowr sano ka hor ay noqotay marka dadkeena Soomaalida yaan calo jiraac la sameeynin maartay dowlad Soomaali waa guuleysatay automatically mid kale oo arintan oo maxaa dhahay ii sheeg eneneen hadda kulanka hadda oo maarta oo Turkiga ku baaqeen dad oo sixun u bedelay aniga arkay qofku waxa la Soomaalida xukuma maada moqtay ninay meel u cadaa meel ka madow qofka haddu stupid yahay oo qaan wadan oo yahay oo rabay inuu wadankiisa dafiro si maarta oo maashi meesha carqalad ugu abuuro wadankiisa loser oo noqdo oo wadan kale u taageeray di afkiisa waa furiyaha aniga ma leeyin laakiin shirkan waxa marqaati kana anaga Soomaali ah in Turkiga Ethiopia ka cusatay madaxweynaha Soomaaliyeen waa sheegay way u soo diidi way abey madaxweynaha Soomaaliyeen meel buu ku sheegay wuxuu dhahay 12 jeer ayay Turkiga la xiriireen iyo dalal kale saaxiib aanahay dhamaantoodni saas ay noo sheegeen laakiin wax ka ogolaanay Turkiga shirkana shuruudaha ku xirneen oo ahayd Ethiopia qaladka ee gashay oo African Union jaamacatul Carab maxaa dhahay sheegay qaramada midow jaamacatul Carab European Union ka iyo dalalka to dhan oo saaxiibadan oo dunida geeseed ku kala yaala ay diideen ay dhahayaan waxaan waa qalad okay waa inay kala taa markuu ugu horeeyse ay apologize bixiyaan maya bal horti is arko ina wax wada xali kartiin aniga marqaati ka noqono waa la wada xali waayo wax kasto laga dooday Ethiopia way ongolaatay laakiin waxay diiday inay apologize bixiso ariga hadalkaas waxay diiday apologize bixineyno aniga ceeb nagu tahay maarta laakiin heshiiskaas meel publica ku canceleyna waana joojineyna dowlad Soomaaliyeen waxay istaagtay no you have to give me apologize first marka apologize is kadib ayaa wax kasta tood ka wadi shii karna hadda marka Ethiopia waaga ku bari wixii waa taa idii sheego shirkad maarta oo mustaqbalka Muuse Biixi mustaqbalka wuxuu ku soo bilaabtay maano AB marka hadda wuxuu ku soo dhamaatay endigeedii joogtaa endigeeda waxa ah in Ethiopia iska aamusto maarta saas ka socoto Soomaaliya sidoo u socoto ama in Ethiopia garowsato ay dhahdo aniga qalada galay man rabi bari in qara laga galo waayo hadda tikrada jaa wixii sameeyeen siisamee sameeyeen in ay ilatrayaanka ayaga heshiyaan ama xarada sidoo kale tood oromadiina ayaga dhexdu isdagaasanbo dawladdiina Addis Ababa ku soo arurtay Addis Ababana dadkaas baaxad leh laga maamuli karo haddii san deegaanadaas isna helin marka wax ku soo dhameynaya Soomaali waa guuleysatay qofkii Soomaali ah oo nacas ah
oo maarta oo aan ogeyn maarta siyaasada wax laga cayaaraya horta waa qof dhinto mid kale to biiska Itoobiya maarta ay raadinaysay dhaqaale uma haysatay ciidankeeda iyo awooddeeda maarta ay maarta ku hormarsatay wixii sidaysad in case waya xarsha madax diixta ku suurta gasho ku gasho geerkan oo Itoobiya sumcad ka heliisid oo Abiy Ahmed isda baseman oo maarta oo wad u keeno oo maarta leader ah Itoobiya ahay haday noqonaysay xitaa waxay rabeen inay dal kale raasadaan si ama raasho kale ama Yurubiyaanka ama America inay meel kale inay intee dhaqaale ka hesho oo maarta ciidamo kale ka hesho oo maarta saas ay kula haatay raadinaysaa ma aha awood xitaa meesha ay ku joogto hadii la diro dadka deegaanka ay la diraan ma haysatay Itoobiya marka Soomaaliya waa guuleysatay cidii maarta meel kale wax ka raadinaysaa ayay u taala anintaas ku soo gabeena waad salaama walaalaha martida oo martida sidoo kale iyo walaalaha maarta madasha noo qabtay dhamaantii wa salaamatiin aad iyo aad maxamed wa maasanta ducale maxamed wa madama ku soo magac dhabay waa iska difaaci kartaa edda maxamed qodobkii ugu horeeyay dhaxsu oo sheegashada uu yiri weligeed ma isan sheegan Itoobiya Lucas okay waa mashquulaa tamam hay Cabdikariin ku soo celiyo waa Cabdixafiir ay sala soo dhow assalaamu alaykum Cabdikariin ustaad bidaay iyo caale kullu wa salaam alaykum noo barnaamijka aan sharaxaynay halka kullu weynow soo dhamaatay haddii waxyaabaha noqday waxay tahay kabarku isaga darsan maana waddankiisa gudaha waxa ka dhex jira ama waxa dadka Soomaalida ka dhexay iyo waxa kale ee sheeg kaaga ah oo iska dhacsi ama guriyeeyay maamulka safarantiga ziyadada Soomaaliya ina aad meel ugu soo wadaysataan haddii dad shalay jilitaan beeran noo dhahay wixii anaga naga dhexay anaga naga dhexay laakiin wixii fooran waa kamid ee sanna ayaan waxaan aragnay dadba waxayba soo qabteen ii sheeg oo aan Cabdixafiid ma maqla adigu ma maqshaan Cabdixafiid oo qadka ka xun I'm sorry bal been intaas yani waxyaabaha ajiibka xataa dib u laaban lahayeen ay khudbadihii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo prime minister ka iyo yani hooshan dad shaqada lahaa hadalladooda ay dib ugu laabtaan oo ay riyaaneen iyo socda xasan sheekh xabuud hadalku ugu dambeeyay ujeedadii waxay ahayd horta base iyo navy place iska iloobo dhul idan adigana qof kaleeto oo maamul mas-uul ka ahna idan ma siin karo waaba lama taataano laakiin wixii ka soo hara waa ka wada hadlaynaa inaa badda taan ma diidano intaas kaliya soo qaateen laakiin wixii raacsanaay sida ay Uganda u gaartay xeebta Mombasa barda Mombasa Burundi iyo Rwanda ay u gaareen ii sheeg sidoo kale xeebaha Tanzania iyo Kenya sidaasoo ii heshiisyada caalamiga ma diidanin oo dhahayna taas ma diidan shucuuda caalamiga marka in dad oo waxratada oo masaakiinta la marin xabaabiyo inkastoo aan kreditnaayo ku radi oo isla deegaankaas jeedo oo ka diiday waxay ay walaaqayaan ay jireen laakiin inkastoo aan mayd badan loo ogoleyn oo dadka markii inuu si wanaagsan u hadlaya lahab ku soo gaabi la dhahay yacni waxyaabaha shoogun ustaad maxamed sabani hadal db world dekada way dhisan kartaa ayadaa la ma lahaani ka dhulkana ma laakiin way maalgashani kartaa ilaa iyo muddadii lagu heshiiyey weliba iyadoo ayaa kala baro bar la lahaanaya oo dhulkaaga ee baddaada ayaa shir waxa ku helaysaa 50 plus ama 49 muddo cayimanayna noqonaysaa maxaa wax ay lahaanaysa jiraan yani xagga shuruucda fiiriyo heshiisyada horumarinta degada marka hadda dareemi ka dib fahmi sababta guusha loogu diidayo Soomaa waxaan ogeyn xakan fidaan markuu Addis Ababa joogay in wada fariisiga wada hadalka inay ku sheegay Itoobiya inay dan iyo ku jirto dhiqadan ku jirtaan in si diblomaasiyadeysan oo nadiif ah inaad u baxdaa haddaad diidaan waxaa idin ballan qaadayaa inay dambadaas gaarin marka intii hadhowta ah ay roobi laheedeen hadda ya inaad badda gaartaan oo commercial ku gaartaan oo ii sheeg sida loo macaamilo adduunka ah ula macaamishaan cid idiin diidan ma lahana alle haddaba waa haysataan ulibanaayo dekada berbero ayaa tahay kuwa kale haddaa rabtaana waa la wada maalgashanaya waana maal ii sheeg dareecadiina okay Abiy Ahmed asigoo marka horeba si tartiib tartiib ah inuu barnaamijka ugu baxa damacsanaay waa tan uu u dhiibay oo kana madaxa u dhiibtay waxa kaloo ku cadeynaysa wax rajaa
aysan Ethiopia lahayn oo ay shock ay ka qaaday ciidamada Marwaysha masbu wadanka Masar oo dalbaday inay ka mid noqdaan yani ciidamada lagu bedelay doona Atmis markii Hishab ka fidan Masar uu sii maray si wada jir ayay waxay shir jiraad oo qabteen oo ay u dhaheen lama taabtaan Soomaalida isu fartay Soomaalida in ziyadeeyo wadankaas markuu taabtayna war saxaafadeedka sigaas Soomaaliyana wax jawaab kama heen Ethiopiana jawaab kama heen waxaa dhacday in wada hadalladii loo balansanay bisha soo socda soo hormariyo oo this week loo soo guuriyay oo tusaysa in ku soo dhawaasho iyo tanaasul fara badan marka waxyaabaha yaab Soomaaliland Banti Ben Hawaski iyo qaba bacdi iyo Cadeeski ay Birial isbuuc dambe la sameeyna habeelayna la qoonsana jilbaha dhulka loogu dhuftay shalay ay yaab isgaabiyeen in yow kale oo anaga misaaka ay dhigaayeen inay badda wax ka difaacayaan maanta Soomaaliland iyo Itoobiya u soo indhacdeeyaan inay difaacaan meeshaas markii adiga il gooni aa ku fiirisid oo labo lagu daray labo abaxeyso hal lagu daray halna labo waay in ay danaayeen jidkii ay mareen Soomaaliland inuu iyagana u qosnaay oo ay ku cadeeyeen hadalladii jeeska ahaay idini oo ku hadlayay iska ilooba Ethiopia lala dagaashay yahay balaad balaad iyo waxaas wax ka jira ma jiraan ninku dhexay ma fahmi in isagana uu cadeeyay guliba garacad Ethiopia iyo Soomaali iyo Imaaraat ay kala heshiinayaan oo meel fiican oo meeshaas waxay ku tusaysaa wadan walba oo abuday walba oo Soomaaliland ay sameysay copyright inay copyright dhahday ee Sheikh Puntland marka Puntland iyo Soomaaliland oo waa go'ay dhahday aniga waxa ila xalay Puntland oo horumarkii iyo mustaqbalkii iyo shaqadii dowladnimo iyo soo kabashada ummada Soomaaliyeed oo dhan aku wada jeedna in isbaar ay u dhigato anaga Soomaaliland meel ay wax isbaar u dhigto Soomaaliland waxay taagan tahay wax ka maalmo ma idan rabo walba haddii ayda istaagireed anigana wax arsanay ma lahan ay wax isaabtamin waxba aan leed ma soo taa ya lugna waa kula jira lugna banaanka lugna waa ku qasaa Soomaaliya haddii wixii waa cadaadeen oo kaliir waaye in aysan marnaba taalik u deynin ama aysan badiyaar u ahayn saan ka aragna guulihii waaweynay soo dowladda federaalka ku soo booyday mid walbaba in qofka noocaas ahaaya hadda waxa uu ku leeyahay waxa u soo xidheedana 2026 doorasho aniga waa fahmi waxaan fahmi waa war ma ana waalan sabosaasan waa fahmi waa alaa ku leeyahay guul ee gobnimo wax walba oo u jeeda inay maarkay aad xafiid oo ma san tahay horta Soomaalidu wax ma akhriyaan lugta arimaha doorashooyinka sharciiga hindisi sharciyeedka doorashooyinka haddaysan Puntland oran doorashada kama qayb galayo xitaa xildhibaanadooda doorashadu ma hakanayso dadka ma akhriyaan lugta doorashadu waa single constituency oo ah hal deegaan doorasho xisbi walba wuxuu soo gudbinaa 270 ta kursi ayuu open list ku soo gudbiyay. That means xildhibaanka Maxmuud Saleeban ama sorry inaan qabiil sheego ama qabaailka degan Puntland xildhibaankooda waxaa wax ka dooranayo muwaadin Soomaaliyeed oo deegaan walba ama goob walba doorasho ay ka dhacayso. Ayuu hub 86 beesha Maxmuud Saleeban boqortooyada Cismaan Maxmuud xildhibaan Hebel xisbi ama doortaa shakhsiyan mis xisbi aan shakhsiyan kala doon xildhibaankii aniga oo kasoo jeeda from Hirshabeelle wiilka ee maakhir kasoo jeeda ee Laasqoray goob doorashadiisu ka qayb galayo ayaa wuxuu wax ka dooranaa xildhibaankii oo 215 dili marka yani xitaa xildhibaanada Soomaaliland sidoo kale oo 4.5 ka ah oo 61 xildhibaan ah iyagana sidoo kale waxa iyo midayo say u tagalaysa sanduuq la dhigi lahaay ii sheeg caluula qofkii ka soo baxaayo in uu ka soo baxo Hirshabeelle bal niyo meesha fiiri qofka muwaad qofka Cabdifataax Ishakuur waa u diray dadkiina dhigay Cabdi Guuleyna u jeeda Reer Maxmuud xildhibaanka Reer Maxmuud isaga laftigiis xataa halkaas wax ka doornaa anoo wargaadi ka soo jeedo ayaa xildhibaankaaga qofkaadu kuma tali doono wax ka dooran marka qof walbo fiiri xildhibaanada markay soo baxaan waa sax matalaad qabiil ay ku soo baxeen laakiin waajibaadkii gudanayaan maxay tahay
واجبات قرن ومن الصوماليين ما هي مثلاً ما حد يلا يملك قف والبصومالية إنه واحد قدر تحلوان كيسير مثلي لها يسوي عن كبالهن إيه هذا يسوي عن كبالهن يسوي عن مثلاً دي سعرير نمدي سقف فدن حتى أنا واجبات كي قرن وحلوان كسرنا عروي مثلاً موتي كبالهن مركم سبب ديري كتبتين على واحد قدرتهم مركم هجاميها بنتلان شعب ككنول علولا قندلا بندربيل بندربيلا سكشولان إلا قولة بريتري dadka sharafta badan hoggaamiyahooda markii ay maqlaan dhahan doorashadu kama qayb galayay oo aanu caraysan oo dana shakhsi u caraysan dartoodaan idinku idii xayirayaan oo muxuu ka xayiray marka ma uusan ka xayirin kaliya kuraasiga iyaga ma tali laha muusan wuxuu wax ka xayiray inay umada Soomaaliyeed kuraasoodi wax ka doorto shacabka aluulada degan qandala degan bandarbeela degan lawnaro oo lagu hakay ama gacmaha ka hoggaamiyaha bun wuxuu wax ka xayiray inuu muwaadinka degan aluula إنه حلبان كديجل بريفلكو متلي لها كرسي جودة إنه كلا ضرتو يحزبوا حزبوا كم وح كحنا مرة لبعضنا إن حلبان كي أسد جفاهم كم متلاي حتى هدول صنع إنه حلبان كي صنع أنا هو مركب سياسيين ترى بنتو اللي أنا ومعلم والبمت ما كرول وات يمد ما يكون عكسه وتر صومالي وقال الله يبع أنا قدنا أنا وجه إني مين كخ سيارة كلا برضنا وأنا أنا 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 ورجال الجو أنا كلا طب معلي حاشا متلي نوح أي متلية جفا أو منطقة أنا اسكو جفا أيهين هدي أي كرسي غدا عيسى محمود كسر ترتمان يا متلية كره منن سمعني ما من سن مسن غير نبع ما هو consequences كذا لن كره إن هذا الله ما كل الوقعة ميديا نتيجة دوغ رئيس دورشانك صار مركا أنا بو نمن كان أو تلاها هي iyaguna ma taqaana wax qabadkoodi iyo umada Soomaaliyeed wax wanaagsan u qabtaan way ku soo noqonayaan oo ma taqaana umadaas oo heelinaysa hadaysan wax ku soo qaban oo dad iska farmaajeysan arkaysan muuqta farmaajin oo wax u qab iska farmaajeysan shukr gara kamera oo sad shukr oo hadda hoos fadhiya wax iska farmaajeysan muuqta muxuu ku qabtaa dad tiradina nothing marka I'm sorry sir shakhsi aan ku muu yar raayo arka saasay tahayne muuqtahay dadkaas oo kalane حزب يقول فرماج ومشرح كيا حزب قال ميها اللي بعد نديس all in all أنا وأنا كلا ضارنا عنده أقول فنا مك بخس يا أقول فنا مركا وحوي سومالي ده هاد مركا بعشر فلتر بس كسارة سامك تفلتر وحي هراء سير سير على عنا وين دمانت مركا بقولي قبل نما الله النهاي حز حل آخريو سومالي شرعية شرعيات كدورة شوينك حل آخر هذا ذا آخرين oo aad iska daba kacdid sida Saciid Cabdullaah Dan iyo shacabka reer Puntland oo iska daba kaceen erna Soomaaliya ugu soo duulayo iska daba galay hebel ay ugu soo duulayo iska daba galay sidaas oo kale u lumaysan shacabka reer Puntland waqti way heystaan adaa doorashada uu hoggaamiyihiina diido xilibaankiina waa la soo doorana dalku waa hal deegan doorasho xilibaanada aqalka hoose oo ballistic soo baxayaan waxa ku saaray xilibaanada aqalka sare nimanka gooni goosadka ah waxa dooranayo waxa lagu qabanaa kuraasooda gobolka Banaadir waxaana dooranayo wana dawladda cadaaladda la yaabo muqta waxa wax dooranayo ama ka dooranayo qofka ka soo jeeda gobolada Waqooyi ee bulsho jooga iyo qofkii qurbi jooga ee tagan gobolka Banaadir ee sagaasha Maamud Koor iska diwaan geliya ama soo codsada la xaqiijiyo inuu gobolada Waqooyi ka soo jeedo ama abtirsiimiyaha ha noqoto rag expertal ee joogi doona ee madaxda qaranka ama gudiga doorashada iyo mataqaana ama dhalashada warqada dhalashada deegaankaas ku xusan inaad ku dhalatay wax whatever kadibna kaarka codbixinta lagu siinaa 11 kursi aqalka sare adoo on behalf of Somaliland metelayo ayaa waxa ku dooranaysa gobolka mucaadalada baasha wiil oo mataqaana Muqdishaawi oo ma qof walba wax kama dooranayo qofka ka soo jeeda gobolada Waqooyi ama Somaliland waxa la scoring jiray ma wax la scoreta wax la dhaw hadda Somaliland tii warba jirtay SSC oo khaatobi ma akhra hadda soo baxday laakiin Central Somaliland awdal state ba mar dhaw soo socda by the way Central Somaliland kuraasooda aqalka sare hawaay hadii wili xanaaq iyo nabad laga baqo dowladnimada laga baqo kafurka qol isku soo xiro la sii ganuunco agar dhim malahan oo mar Soomaaliyeed maalinka diyaar u soo noqoto ay wax la qaybsan inta koreysa walaalihi kale oo minnimada aaminsan oo adiga soo jeeda codka iyo tartamayaashan waxa noqonayay marka baashan isku dhamaatay yaa dawladda Soomaaliyeed xujo walbaad kullu goyn karteen iska hor leexis mar mar siyo walba lagu goyn karay
أما سيدي نهر هذا إنا أمد سيل لقويسان أما متقان عدكي ندعصره أمد وحلق إنت صورت على المتسير عبدالله إيه سياسيين ترى رجال وحكا لك أمد صغيره وكامي إنك باشوا أسكرنا معتي عبد الحفيظ إنك سوتو بيجين وصنهين إنا دور شوي كان كهذا لنا لك أمد وحاخريان يعني. إنت صغير لي أمد وحاخريان يعني. وقتي قلي ومسير كذا ومسير كمستقبل كذا قلي وقتي انت سلو بها يا استاذ شكور وزوق بصوتي وكسلام زدور وانت سلام يا عبد الله واحد كل سوقنا مره هرا الله يسود ريحتا كهوس كو واحد كل سوقنا سوقا ترين بان سو صارنا هذا غوري سو غاري اني كون كبا با اسك بخين با ان ميداي هي هي قسمين حساب حساب ميكا marka en madashno ay ka balaadantay kulay doorasho iyo xayabaas xag sare waxaan ugu qoran en dhexdhexaadinta turkiga uu ka wado en somaliya ethiopia en ila hadda waxaan ognahay marka iday taasan u soo galay en hadda dhaxga doorashada laga hadlanayada lafteeda wax laga yiraahdo oo jirtaa laakiin kelmad ba iga raacday waxaan u maleeynaa miday wax laga haygu jiray laakiin waan maqlay miday waxa bar maleeynaa qof kale barnaamijka iska taagaysay in wani madaxweynayaashu marka wadanka ay madaxweyne ka noqdaan deegaanada saameyn bay ku kala leeyihiin marka farmaajo waxaan kaaga sheegi karaa dadka qaar ee marka magacaba la soo hadal qaado waxaan aqaan mugti laakiin hadana waa madaxweyne dhinac doontaba u diid sida doontaba uga soo horjeed laakiin waa madaxweyne waqtiga uu ku suntay taariikhda ku suntan oo waqtiga soo maray ku suntan shukura uu yahay ayaysa ka qaldamin asagaba taageero ma aqoon aqoon inuu ku leeyahay hadda taas ku gardiganno shukura waa orday ma u farma hadda su gardiganno ani mihi ma u taara turmihi aniga one of the big supporters ki farmaja kamidaha ani waxaan ay kiisa okay iyo goolahiisa ogahay hadda su gardiganno kabaaga korday marka aan ka gudubno doorashooyinka ku soo haa way fiican tahay laakiin deerta kalmadda aan ka jawaabo anagu farmaajo mala kama dhigo oo qaar bay dhahdo radiyallahu anhu magaran saabu bakr oo kala ka dhigaan oo kama dhigayo waxaan aaminsan inuu shakhsi ay siyaasi ah khaladaadna leeyahay wax sax wax saxayn ay u leeyahay marka sida bias ma sii ruhanti marka arinta aad tiri farmaajo wuxuu deegaankiisa u qabtay ma jirto horta waad ogtahay madaxweynayaasha Soomaaliya soo mara deegaamada way ku kala saameyn badan in xagga talada marka ay noqoto deegaanada ay ka taliyaan way ku kala bedeeyeen run ahaantii inkastoo isku mid yihiin marka madaxweynaha fadhiya marka Muqdisho fadhiya gobolada qaar aanu gaari karin marka xaggayga la eego deegaanada waxa ka talisa Soomaaliland ka talisa laakiin waxa jira siyaabo kale oo saameyn ugu yeelan karo oo ah deeqaha caalamku bixiyo imika xasan sheekhu kale wuxuu sameeyaa teramkiisii horena wali wuxuu sameeyay wax la yiraahdo Cabdifitaax wuu joogay Cabdifitaax bay nooga waramiyay wuxuu yiri wuxuu sameeyay in Somaliland si gaar ah loola dhaqmo xasan sheekh ba sameeyay isagu oo ka filayay inuu soo dhaweysto kharashaadka iyo waxyaabaha deeqda caalamka ka soo baxay ee dowlad deegaanka dowlad goboleedku ay xaq u leeyihiin wuxuu ku soo wareejiyay gacanta kolba madaxweynaha fadhiya marka hore Axmed Siira iyo marka dambena Muuse Bix farmaajo tamu sameeyay farmaajo wuxuu yiri halkan mashruuca ka fulinaysaan iyo lacagta waxaad ku qabanaysaan miiska ii soo saara i tusa adoo fahmay marka wuxuu ku sameynayaa follow up ku sameynayaa lacagta halkay martay iyo deegaanka ay martay okay hadii marka bariga laga qabtay okay marka waa in bartanka laga qabtaa ama galbeed laga qabtaa mashruucada halka imika dawladda xasan taramkii hore iyo taramkan dambe aan iyagu warka haynba lacagta way u dhiibiyaan marka qoladaas ama wax ku qabtaan ama ayaana ku qabarin marka saameynta uu ku kala yeeshay waxay ahayd taas mashaariic aan soo gaari jirin ceelal biyood aan laga qodi jirin inkastoo dad wax badan aanay soo gaarin oo adiguba ogtahay corruption ka meesha ka jira haddana dulduul uu soo gaari maanta laakiin ma jirto ta kale marka la sheegayo xagga shukuru sorry maanta maxaanan jirin maanta ma jirto gacanta laga geliya wax kasta lacagta gacanta laga geliya marka qoladan fadhiya Soomaalida meesha fadhida ee dawladda nimanka Muuse Bix iyo Tiko Reis iyaga ku takrifalay sida iyagu jecel yihiin marka ugu takrifalayaan takrifalba taramkii hore marka imika qaybtii hore intii farmaajo joogay intii hore ee Muuse Bix iyo joogay lacagta walaaki inteeda badan walaaki bad waxa la soo daayay markii dabku ka kacay suuqa waahay inuu ka kacay inta kale waxa xayirnay sababta waxa xayirnayna waxa ahayd waxa la isku afkarin waayay annaga halka aanu doonayno ka fulinayno mashruucada iyo halka doonaysan kama fulinaysanay meel laba mashruuc saddex mashruucad ka fuliseen
waa inaadaydu ka afaraad ka fulin oo aydu dhaaftaan oo meel aan mashruuc laga fulin oo cusub waa inaad keentaa. taas la isku hayay, waxa la isku hayay waa taas weeye. taasina waxa weeye way gaari kartaa, ummada way wada gaari karaan. haddii laba meelood mashruuc, hal meel isku meel laba mashruuc laga wada fuliyo, cadaalad maaha. meel aan helin baa jirta, oo hal mashruuc helin oo wada helin oo biyo helin. waxna wax wax deeqda caalamka weeyaan, maaha wax uu qof iska leeyahay. ummada oo dhan baa wada leh, ka bari joogay, ka galbeed joogaa leh. marka taas ahayd inuu xasan sheekhna hoos ugu daadego, isagoo anagu og inuu ixtiraam badan u hayo oo nimanka siyaasiyiinta de waxyaabo badan oo iminka shacabku aanay ogeyn ay iyagu og yihiin oo ay telefoonada isku wada diraan oo ay close friend ay yihiin. haddana waxa jirta waxyaaba aad shacabkaaga kusoo jiidan karto. marka anugu kasbashada koowaad, inkastay waxyaaba badan oo kalean sheegi karo, kasbashada koowaad farmaajo halkaasuu igaga helay. isma soo gaadhno isku qabiil ma nihin, laakiin kasbashada koowaad halkaas ku helay. marka taa lama odhan karo qofku maxaad adigu taa ugu taageertay. waa xaqna waan ugu leeyahay, waana dhaliilaa run ahaantii oo waan sheegaa waxyaaba khaladaad ku leeyahay. haddaad twitterkayga dib ugu laabato, laba cisho ka horba waxaan ka hadlayay khaladaadkii uu sameeyey. laba cisho ka horba haddaad dib ugu laabato, marka anugu kama dhigo, malag kama dhigo, waan khaldamay waxba khaldamay. waa siyaasi, waxaan ugu gafi karaa, waxaan ugu saxi karaa. marka midayo taas arinta doorashada, weli doorashada sideedaba marka Muqdisho la joogo, xildhibaanada iminka fadhiya, waqooyi fadhiya xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu soo doortay. liiskana halkaasaa lagu soo saxaa. marka ninkii rabaan iyo ninkii aan rabin cidda dooratana waxa weeye waa oo niman hawiyaaba intay maaska usoo xidhaan gacanta u taagaan dadka lama soo doortaan. marka wan iska ognahay waxa meesha lagu karkarinayo iyo waxyaabaha meesha yaal. anagu waxa ayna fiidiyooyada intaysa maaska xiran magacyadaainaad ka ordaysan u malaynayatobik kore iyo waxaa ku socotaa iyo haddii doorashada hal iyo labaa ka leedahay wixii aan idi ismaaciil oo dhib mas-uul ah aqoonyahana yimid aad baan u salaamaynaa soo dhowow shakuro soo ma soo koob saaxib mawa soo koobiyaba intan dhexdhexaadinta turkigana waxaan ka aaminsanay baan sheegi doonaa insha allah marka asxaabta kalena waan uga baxaya may marka taas waa taas waana xaqiiqda taalo weeyaan raggii ay soo doorteen oo ragga maanta baarlamanka iyagoo fadhiya iyo haweenka ay soo doorteen ay soo xuleen iyagoo gacantooda soo fadhiya iyagoo baarlamanka fadhiya ku ololeeya in wadanku kala go-ayo laba dowladood u kala yahay hadda ma fahantay marka taas wax la difaaci kara maha wax la difaaci kara absoluti maha haddaad dib doonaysa inaad ugu laabatana gudoomiyihii komishanka doorashooyinka ayaa dib ugu laaban kartaa interviewgii ugu dambeeyey buu sameeyey interviewgiisii ugu dambeeyey hadda oo bishan gudaheega uu sameeyey baa dib ugu laaban kartaa waxyaabuu ka sheegayo banaadiriga iyo reewaqooyiga ayaa labada ugu liita weeyaan labada ugu liita dadka reewaqooyiga iyo gobolka banaadir banaadiriga maaha gobolka banaadir dadka banaadiriga lix kursi bay leeyihin buu yidhi midigu ka tegay oo gobolada dhexbi tegay lix bay ahaayeen midbaa tegay shan bay imika leeyihiin wuxuuba dadka ugu liita marka anugu waxaan jeclay haddii dad la soo dooranayo dadku waa la tile oo wadankana ka naxaya wadankan ka naxaya laakiin inaan jaariyada oo Muqdisho u timid inay ka shaqaysato haddaad keenta baarlamanka beri ka maalin ha sugin inay patriotic ugu noqoto jaariyad iyo ugu liita iyo hadaladaas ereyadaas mota xataa platformka dhagahooda nama fiicna shakuro pointiga waxaa kusoo noqotaa truth mediationka 2 minutes kusoo koob mataqaanaa arrin doorashooyinka platformka okay marka doorashooyinka mar kale aynu ka hadlay insha allah haddii informationka badhna la rabo badhnaan la rabin anagu ma fahmi laakiin informationka sidiisaba qof iska taagnaa suuqa Muqdisho iska taagnaa baarlamaanka
arintan oo toobiga noo qoran aan ka doodayna maanta oo arin arima politiska ah ku soo dhexdaarinta arinta Turkiga iyo Ethiopia iyo Soomaaliya marka laga hadlo anuu halkii maalintii ugu horeysay taagnaaban ilaa hadda taaganahay